war hooy murugadii soobe ma dhammaan xanuunkeedu maatidii agoontowday marwooyinkii asay qaaday mudanayaashii xaaskooda meydkooda aan arage maqan yahay ilaa maanta maamooyinkii ubadka iskuulkiiyo malcaamadaha u dirsaday madarisooyin ayagoo masruufkooda magaalada u soo doonay la gumaaday maqashooda iyo macallimiintiiba ummaddii muraadkeeda iyo maalinlaha taagan dhex mushaaxayo suuqa mushtariyo dukaamaysi ku mashquulsaneed hawsha mid maqaaxi gadanayay mid ku jiray masaajiidda dawarsade masaakiina iyo baalashlaha moogan mashaqada ku soo fool leh gawaaridana mayraayay ama caday la meeraayay odayaal maqaawiira hooyooyin meeqaam leh dhallinyarad imaankooda cilmigiyo musbaaxdiisa maskaxdooda laga buuxshay oo laga malaynaayay maaraynta danaheenna dalka yaga miciinkiisa mirihii u soo baxayay iyo mustaqbalkii berrito muqdishow dadkii joogay muruqooda maalaayay ayagoon cid kale maagin shaqaalaha mushaarkooda ku dhacsanayay midigtooda iyo mooto iyo caasi gaadiid wixii marayay maal iyo naftoodiiba murug maarug laga yeelay kuwii taamka miinaysan masiibada ku soo qaaday madarkana ku soo beegay mashquulkana la soo eegtay ummaddana mahtalakeeyey mooradduugga shacabkeenna muslimiinta dhiiggooda macnali'ida loo daadshay murtadiinna lagu sheegay magdhowgoodii weeyaane ayagiyo midkii qariya haddaan madaxa laga goynin mudankoodii weeyaane wallee murugadii soobe ma dhammaan xanuunkeedu muhdigiyo maqruumiinta masaafiriska lagu keenay diintana ku soo maatay ku adeegta maangaabka tirtiraaya magaceenna mirsadihiiyo meermeerka maska lama maleeyaanka marsoobaxa micida baas leh masiibada maryaha xiratay muuqana dad aad mooddo haddaan mowqif laga yeelan shacab iyo mas-uul dowlo bulshada iyo madaxdeeda milatariga qarankeenna iyo macal buliiskeenna meeye iyo haddaan ma arag mujtamacu isweydiinin wallee murugadii soobe ma dhammaan xanuunkeedu kuwa macangegiintaahe shirqoollada maleegaaya fidnadana ka maarmaynin macaansanaya dhiiggeenna maansadii abwaanguure siduu ugu macnaynaayey murtiduu ka soo saaray haddaan miro ka soo qaato maantana u sii sheego wuxuu yidhi muraadkiinnu hadduu yahay mar uun dhaafa adduunyada mashquulkeeda dhimashaad u muhateene malag baad casuunteene adigoon dad sii maranin dabaq mayska soo tuurti cid kastoo mataalkaa leh ama lagu malaynaayo ayagiyo midkii qariya haddaan madaxa laga goynin mudankoodii weeyaane wallee murugadii soobe ma dhammaan xanuunkeedu.